nin hore uga tirsan jiray sirdoonka Maraykanka ayaa ka soo dhex muuqday oo maxkamad ku taalay Sid, isagoo lagu soo oogay inuu isku dayay inuu Shiinaha u basaaso. Hay'adda dambe baarista ee Maraykanka FBI ayaa xirtay Ron Wokel Hones oo sidii koton jira isagoo ku sugnaa garoonka Seattle kuna sii jeeday dalka Shiinaha. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in Hones uu isku dayay inuu xog u gudbiyo isla markaasina la siiyo lacag gaaraysa $800,000 isagoo Shiinaha u shaqeynaya. Waxa uu ogolaaday inuu si kooban uga soo dhex muuqdo maxkamadda, isagoo lagu celiyay gobolka Utah ee uu ka soo jeedo si dacwad dib loogu furo. Maxay tahay dacwadda lagu soo oogay ama dacwadda lagu haysto? Honsens oo ku nool magaalada Tekaris ee gobolka Utah ayaa lagu soo oogay inuu isku dayay inuu ururiyo ama uu gudbiyo macluumaad ku saabsan ammaanka qaranka si loogu caawiyo dalal ajnabi ah. Dacwadaha kale ila haatan guud ahaan waa 15, waxaana ka mid ah basaas kale oo dal kale oo aan diiwaan gashanayn oo Shiinaha u shaqeynayay inuu lacag sharci darro ugu wareejiyo isla markaasina isku dayay inuu alaabo sharci darro uu ka gudbiyo ama ka bixiyo waddanka Maraykanka. Haddii lagu helo basaasnimadaas, wuxuu mutaysan doonaa xabsi daay. John Dreamis oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in ficiladan lagu eedeeyay Honsens ay u dhigmayaan khiyaamo lagu sameeyay ammaanka qaranka, ayna ceeb ku tahay saaxiibadiisa ay hore uga soo wada shaqeyn jireen sirdoonka Maraykanka. John Hoover oo garsoore ka ah gobolka Utah ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay mashaakil weyn. Cali Cabdi Jaamac, Cali Qamacir, Badcas 24, Hargeysa.